kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageeray golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed kadib isku shaandheynta Sharif Hassan Sheikh Aadan iyo ansixinta golaha shacabka Koonfur Galbeed waxaana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada deegaanada Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay'adaha dawliga iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qayb ka mid ah ururada bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada oo ayagu ka soo qayb galay kulanka taageerada golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed waxaana ay ka hadleen sida ay u taageerayaan ayagoona ka dalbaday inay la yimaadaan wada shaqayn wanaagsan baahida dadka degmada lagu waado kalooliyada madaxweynaha markay ku xusadaan intii dhirigeli ilaa dhalinyarada badanaa fursad ma lahayn galaw intii la kulan madaxweynaha laakiin shakhsiyada fursad helan markay fursad helan baahida dadka dhamay buu ay ku turjumeen wali dhabay wali beenana ma shaqayjeeyo saasala si ka dareeriyay neer kulli araga doona hoob ilaahay edema ay ma basan laana oo suntaa yar sanad dheer yaradii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nana qaatay degmada Baydhabo aan ma basan laana ha ka dhawaada dalki iyo dadkii waan suntaa yar insha Allah wasiirada cusub oo la magacaabeyeen ka faraxsano hadii leenaan ee dhalinyarada Koonfur Galbeed ee diyan ka faraxsano dhalinyarada kale oo walaa barti oo yaan qurbo ka maqan walin balaha wadankan kooya wala qabsada araga intan dhalinyarada digeeka leegii xilka dhalinyar wala barati oo wadankan ka naqatiyo xafladda taageerada oo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kulli ka dhacay ka dhalinyaran ahaan ee eedeedan ka faraxsanna ee kulli qayb weyn weyn ku qaadanay ayo blok furfurayo barnaamijkii first period ee baa oo aragtay dhalinyarada la siiyo way ka bilaabay shucuurtiis iyo ka araga haya ee ku dhigay walaal koobo kormee ee koob ma arag hore horumarkii weyn oo na deerniyo oo ka dhalinyar ahaan iyo ka gobol Koonfur Galbeed ahaan ee wasiirinta oo hata la dooraday ee oo ama lacan saxii ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Sharif Hassan oo sheegayeen kulliyadan ka mahsinay dhinaca kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ayaguna ka qayb galay kulanka taageerada golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ayaguna kula dardaarmay inay la yimaadaan wada shaqayn ay ku qanci karaan bulshada Koonfur Galbeed odayaaga ka faraxsanayeen ulama u diinta dhalinyarada cid walba Koonfur Galbeed raali ka ay eelay iyo korka ka jarto wal rawo jar isjeelaysin ka fadhiyay markii Wilson Tagger isjeelaysin bulshada isin ka fadhiyay Wilson Tagger may ka raji weynna hadii uu odayaasha dhaqanka ahna anni alhamdulillahi wal qabad muuqada Koonfur Galbeed la kooytu waa kulankii ugu horeeyay oo noociisa ah oo ka dhaca magaalada Baydhabo oo lagu taageero golaha wasiirada Koonfur Galbeed kadib isku shaandheyntii lagu sameeyay ayagoona hadda haysta odka kalsoonida baarlamaanka Koonfur Galbeed sidoo kalena bilaabay hawlaha shaqo ee loo igmaday Cabdi Nasir Musharraf magaalada Baydhabo.